dalka Finland waxaan soo galay 2004. waxay ugu qaadatay inaan sharciga qaato 2 sano. 2 sano waxaan ku kala jiray 3 kaam oo kala duwan: Helsinki, Imatra, Bunkalaidun. waa 3 kaam. Helsinki waa caasimadda dalka Finland. waddankan wuxuu ku yaalaa waqooyiga Yurub, dalalka la isku yiraahdo Scandinavian-ka ayuu ka mid yahay, wuxuuna daris leeyahay Estonia, Russia, Sweden iyo Iceland. waa waddan aad u qabow, way kugu adkaanaysaa in aad hore kala qabsato. waqtiyada qaboobaha waxaa loo baahan yahay in la xirto dhar adag, culculus, kabo culculus. balse waqtiyada haddii laga baxo winterka ama qaboobaha oo la galo waqtiyada kulaylaha, waad u lebisan kartaa sidii adigoo Afrika jooga oo kale, sababtoo ay tahay dhulku wuxuu noqonayaa qalayl, jawigana wuu isbedelayaa. walow bilaha hore ee kulaylka uu bilaabanayo ay xoogaa qabowga weli sii jiro, jaakada loo baahan yahay. laakiin bisha 5aad iyo 6aad iyo 7aad inta badan waa kulayl. waqtiyada kalena marna waa dabaylo, marna waa roobaad. marka nolosheeda la qabsigeeda mudday qaadataa. laakiin kaamkii ugu badnaa wuxuu ahaa kaamkan. waxa uu ku yaalay gobolka Birkenau. kaamkan waxaa la yidhaahdaa Bunkalaidun Fastalotakaskos. sida aan soo sheegana waxa uu ka mid yahay gobolka Birkenau. wuxuu ku dhow yahay Tampere iyo dhulkaas ayuu u dhow yahay, caasimadda 3aad. waxa uu ku yaalaa meel duur ah oo ay adag tahay markii aad soo adeeganayso. sharciga markii aan qaatay kadib, shaqooyin badan baa soo maray. waxaan shaqada ugu badan ku qaatay darawalnimo ama tagsiile inaan ka ahaa caasimadda. waa subax khamiis ah 23 bisha 2aad 2017. waxaan marayaa xaafad la yidhaahdo Otaniemi oo ku taala waddanka Finland, kuna dhow caasimadda Helsinki. xaafadani waxay ka tirsan tahay degmada Espoo. xalay tolaya waxaa yimid baraf aad iyo aad u daran, ilaa haddaad arkaysan wuu da'ayaa. ilaa 2018 waxaan ahaa tagsiile ka shaqaysta caasimadda Helsinki, ka wada caasimadda Helsinki. waxaan deganaa xaafadan la yiraahdaa Pihlajamäki. waxaan ka deganaa adreyska Maasalvantie 4:9. xaafadan iyo waxaan deganaa qolkan yar 2010 ilaa iyo 2018. marka muddo badan kadib shaqada tagsiga way halawday. waddankii wuxuu noqday tagsigii hayaacdo, sababta ay tahay awal waxay ahayd tagsiga qofka 10 sano markuu wado kadib inuu helo sharciga milkiilinimada. marka muddo markii aan waday ilaa 8 sannadood waxaan bilaabay shirkad oo aan ugu magac daray darawaliinta Soomaaliyeed, Som Taxi Drivers. kadibna sanad kadib waxaa la fasaxay shuruucdii tagaasida. 2018 ayaa loo wada fasaxay dadkoo idil. marka tagsigii wuxuu noqday mid aad u liita. marka tagsiga loo wada fasaxo dadkoo dhan, waxaa imaanaya suuqii inuu sidii hore uu ka lacag yaraado. shaqadii tagsiga dhanna waxay noqotay mid aad u liidata. 2018 waxaan go'aan ku gaaray inaan ka guuro. waxaan u guuray
dalka United Kingdom ama Ingiriiska magaalada Birmingham. Kadib muddo 14 sano markii aan ku noolaa Finland waxaan go'aan ku gaaray sanada 2018 bisha 9 inaan ka guuro oo aan u guuro Ingiriiska, ilaahayna iga dhigo meel igaaga wanaagsan. Maanta airport ayaan ka baxay, waxaan transit ku ahaa Copenhagen, Denmark, kadibna waxaan ka degay Birmingham. Welcome to Birmingham, where the local time is 15 minutes past 6. bil kadib waxaan helay shaqo. Waxaan ka shaqaynayay warshad weyn oo soo saarta kalluunka dhammaan cunto badeedka oo dhan. nolosha cusub soo dhawee nolosha cusub soo dhawee nolosha cusub soo dhawee nolosha cusub soo dhawee nolosha cusub Kadib waxaan bilaabay inaan aado iskuul qeybta CCTV. Markii aan iskuulka dhamaystana waxaan dalbaday isla shirkadii aan gudaha ka shaqaynayay inaan banaanka fariisto oo aan CCTV ku shaqeeyo ama kaamiradaha aan ku shaqeeyo. Shan bilood markii aan joogay waxaan bilaabay jimicsi. 5 bil kadib marka waxaan bilaabay in aan iska soo qoro gym la yiraahdo The Gym oo ku yaalo magaalada. Aniga waxaan deganaa Stageford, xaafad la yiraahdo oo ka mid ah Birmingham. Gymkana waxa uu ku yaalay Bosley Green, waxay ii jirtay ilaa ay 3 kilomitir. waxa uu ku yaalaa marka Birmingham Bosley Green. haddii aan maapka idinka tuso wuxuu kaga yaalaa Birmingham, halkan ayuu kaga yaalaa Small Heath area ama Allan Brook. Small Heath waxaa caan ku ah Soomaalida ayaa badankooda degan. Runtii dalka Ingiriiska anigu aad buu ii soo dhaweeyay. Markaan imidba shaqadiina waan helay, gym baan tegay, alxamdulillah. Ingiriiska iyo Scandinavianka marka la isku barbar dhigo waxaa fudud noloshiisa Ingiriiska, laakiin amnigiisa aad buu ugu xun yahay qofkii caruur wata. laakiin haddii aad kaligaa tahay aad iyo aad bay u wanaagsan tahay inaad ka shaqaysato. aad ayaan isku mashquuliyey maadaama aanan saaxiibo badan aanan ku lahayn. waqti aan shaqaynayo, waqti aan gym aadayo iyo waqti aan jiifa ayaan ka dhigtay nolosha inteedii badan. waxaan dalka UK usoo guuray bisha 9aad 2018. markii aan gymka bilaabana waxay ahayd bisha 1aad 2019. sababta ay tahay waqtiga firaaqada aan haysto ma haysanin asxaab, waayo waan kasoo tegay dalkii aan ku noolaa 12 sano. alxamdulilah waa jawi macaan oo qurux badan oo qoraxa iyo kulaylba leh. inaan guursado, inaan waalidka booqdo iyo inaan ganacsi bilaabo. ku shaqaynta CCTV-ga waa mas-uuliyad aada u ballaaran. sababta ay tahay waxaad wakiil ka tahay store dhan ama baqaar dhan dadka ku nool gudahooda. haddii uu dab dhaco, haddii ay wax kala dhacaan, haddii ay xatooyo dhacdo, waxaa lagaa rabaa in aad maanta oo dhan aad indhaha ku hayso kaamirayaal kala duwan. ugu yaraan 48 kaamiro ayaan waardiyeyn jiray oo aan mar walba la socon jiray. haddii aad maaragtay marka aad ka istaagto ama suuli aad gasho waad ka walwalaysaa haddii aad kaligaa tahay, balse waa shaqo fudud.